Shaqa guri waa qayb ka mid ah habka waxbarashada oo ka baxsan saacadaha dugsiga ama iskuulka oo aad muhiim u ah. Waalid ahaan waxaan rabnaa intii awoodayada ah inaan ku taageerno caruurtayada sidii ay u kordhin lahaayeen aqoontooda akadeemig ahaan iyo waliba ku caawinid sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen. Maqalka iyo muuqaalku waxaad ku arki doontaan dariiqooyin kala duwan oo caruurta ka caawiya shaqooyinka guriga. Okay, now this is your homework. Marka koowaad waxaa aad muhiim u ah in la fahmo sababta ay macallimiintu ugu diraan shaqada guriga ardada ama waxa loo yaqaan homework iyo sida ay muhiim ugu tahay caruurta arinta iyada. Make sure you put this in your folders and bring it back finished on Friday. Macallimiintu waxay shaqooyinka guriga ama homework ugu diraan ardada dhowr dariiqo oo kala duwan ama dhowr sababood. Shaqooyinka guriga ama homework-gu wuxuu ka caawiyaa ardada waxyaabo fara badan, aqoontooda kor buu qaadaa. Waan ognahay in shaqooyinka gurigu ay aad muhiim u yihiin. Marka waalid ahaan, waa inaan ka wada hadalno sidii ay waalidka laftoodu ay uga geysan lahaayeen caawinaad. Caruurtu waa inay ogaadaan in qiimo weyn ay u leedahay shaqada gurigu. Haddii ay og yihiin inaad danaynayso, weliba waxay kaloo ka helayaan jawaabo wanaagsan. Marka la dhammeeyo shaqada guriga, iyagoo weliba ku soo celinaya waqti habboon. Halkan waxaa ku yaalla dhowr qodob oo aad caruurtaada ku tusi kartid qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo shaqada gurigaba. Marka koowaad, caruurtu waxay u baahan yihiin qorshe u qoondeeya waqti go'an shaqada guriga. Taasi waa shaqadaada iyo tan reerka, la shaqee caruurta ilaa ay qabatimaan. Tilmaan meel ama goob sida miiska qolka jiifka, miiska jikada ama fadhiga. Weliba meelahaas aad caruurtu wax ku baranayaan waa inay leeyihiin nalal fara badan oo wax laga arki karo, qaamuuska iyo qalimo. Ka saar wixii qalad ah ama dambi ah oo dhibaato u keenaya waxbarashada ciyaalka. Baqtii TV-ga, yareena taleefanka. Haddii aad ku nooshahay meel yar ama guri buuq badan, bal isku day inaad dadka kula degan ay kaala qayb qaataan sidii aad u gaari lahayd arrimahaas iyaga ah oo aanu kor ku soo sheegnay, si caruurtu uga faa'iidaysato waxbarashadooda. Ka fikir bal waxyaabo kale oo aad isleedahay in caruurtu ay ku dhammaysan karaan waxbarashadooda, sida madxafyada ama laibrariyada ama meelaha komunitiyada ah dadka iyo caruurtaba ka caawiya waxbarashadooda, kuwaas oo leh meelo fara badan oo ay caruurtu ka heli karaan kaalmo. Aquí está mi dirección. Bal u noqo tusaale wanaagsan haddii aad tahay qof jecel ama ku raaxaysta akhrinta. Bal u tus ama ha arkeen adigoo akhrinaya buugaagta iyo wargeysyada. Haddii kale oo aadan akhrin, weli waad ka caawin kartaa xiisaha uu ay leedahay wax akhrisku ama waxyaabaha ay caruurtu xiiseeyaan. Bal weydii wixii casharo ah ama su'aalo ah. Inkastoo ay ilmuhu ku hadlaan marka ay joogaan dugsiga luqadda Ingiriisiga, waxaa laga yaabaa inaad kagala sheekaysato casharadooda iyo su'aalahoodaba luqadooda hooyo. Weliba hubi inaad u hambalyeyso, sababtuna ilmuhu way u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, gaar ahaan fikradaha dadka ay qadariyaan oo ka tirsan reerka. Marka ogeysii inaad adigu ogtahay inay si fiican u shaqeeyeen, gaar ahaan shaqada guriga ama waxa loo yaqaan homework, iyo weliba casharada ogeysiina inay si qurux badan u sameeyeen ama uga shaqeeyeen casharadooda. Aad bay muhiim u tahay inaad la xiriirto macallinka ardaygaaga iyo iskuulkiisaba. Waxaa jirta hal dariiqo oo aad ku samayn kartaan adigoo mar walba eegaya caruurta waxbarashadooda iyo waraaqaha iskuulka laga soo diro. Akhri casharada iyo waraaqaha kale oo ay macallimiintu soo diraan, u saxiix kuna celi waraaqaha macallimiinta. Haddii aad wax dhibaato ah kala kulanto fahamka waraaqaha, la soo xiriir dugsiga
maalmaha caadiga ah. Hello. Thanks for coming today. La xiriirka sida tooska ah ee caruurtaada macalinkooda waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Mar walbana hubi oo ka qaybgal kulanka waalidiinta iyo macalimiinta iyo shirarka ay leeyihiin. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaad macalinka aad si toos ah isu hor fadhiisataan labadiinna oo keliya. La kulanka macalinka waqtiyada hore ee dugsiga waxaa laga yaabaa inaad xal u heshid dhibaatooyinka jira. Sideedaba dhibku marka uu dhaco waxaa fiican in laga hortago. Maamulka dugsigana wuu kaa caawin doonaa haddii aad u baahan tahay turjumaan. Ugu dambeyn, la soco mar walba dhaqdhaqaaqyada ka socda dugsiga. Mar walba oo aad awoodo, soo xaadir furitaanada riwaayadaha iyo waxyaabaha kale ee ka socda dugsiga, iyo weliba isbarashada ilmahaaga iyo saaxiibadooda uu ku leeyahay. Waana dariiq aad u fiican oo ilmaha dhinac walba ka caawinaya. Markii aad ilmahaaga tustid in ay waxbarashadu tahay wax aad muhiim u ah, waxay taasi jidka u furaysaa ama horay u marinaysaa kartidooda aqooneed ee heerka dugsiga iyo weliba noloshooda. Waxaan rajaynaynaa inaad waxyaabaha aanu soo sheegnay aad u aragto wax aad ku anfacaya. Waa jiraan fikrado kale oo ka duwan kuwan oo anfacay reero kale, laakiin ma aha ta keliya ee shaqaynaysa. La hadal ilmahaaga islana gaara go'aan, waana wax aad u fiican reerkaaga. Waxaa keliya oo ugu muhiimsan waa adigoo keliya waqti aad ah iyo tabarucaad aad ah, si fiicanna ula socda waxbarashada ilmahaaga.